بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. لما هو سلام يا بلشدة صومالية رقية دمربا ميلا كسو قنتين با وعبد السلام جنتلمان وطنيقا ريبرعو وطنيقا صومالية من مقرن قاد إياد بان دين سلام يا مرو يا مضاني يالبا meel aad dunida dacaleeda ka joogtaanba qaarad kasto iga daawanaysaan shanta qaaradood ee adduunkaba soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan caawo halkan aan idinku siiyo xogtii ugu dambeysay ee kooxda maafiyada ee Hargeysa oo dabcan shirqooladii iyo hawlihii ay wateen oo fashilmay, iyagiina ay macaawo madaxa iskula jiraan ilaa komishinkoodii oo ay dabcan dagaalaba ay dhex marayaan. Dabcan sida aynko ayaan Ibrahim from South Korea aad iyo aad baan kuu salaamayaa tijaal baad ka hadashaa dabcan inta badan. Waa Cabdisalaan gentleman caawa markaa walaalayaal, wararkan insiniya waxaa ka mid a warbadahaba kuma jirinba caawa, waxaan doonayaa xitaa inaanan soo galinba lifeba, laakiin sade way kuu kilifaysaa marka dagaal lagugu soo qaado dabcan oo kuwii adadu dhigtay intay kuu shiraan oo cadowgu uu kuu shiriyo dabcan layidhaahdo ninka odaygaa ee Cabdisalaan gentleman ha la soo qoto. Wallaahi caawa xitaa ama ka xanaaqa amaha ka xanaaqina, xitaa caawa qabyaalad ku hadli maayo, laakiinse waxaan ku hadli doonaa magaca reerkayga iyo ciddaan ka soo jeedo. Qof kastaaba litacaarafu ilaaha raxmaankaabayna faraya iyo diinta ogol inuu qofku goladiisa iyo haybtiisa iyo wuxuu yahayba uu sheegto oo walaa ka hadlo oo haddii xitaa qabiil lagu soo aflagaadeeyo ama qabiil loo soo diro. Waxaan arki jirnay berigii hore Soomaalida udhac baa lagu xidhi jiray oo waxaa la odhan jiray hebelow reerku ka fallaagoba geeda lagu xidho. War anigu Faransiis baan ku noolahay, dabcan Cabdisalaan Cabdi Aadan Maxamed Cali Rabaan Aadan Khaliil Daahir Faarax Cabdilla Cabdalla Nuux Maxamed, waan reer Daahir baan ahay oo Faarax Cabdilla oo Nuux Maxameda, hooyadeena waa gabadha Banuunisa oo Xurs Cismaana oo reer Cabdirsiya. Ninka wax kale ku hadlayo iyo qabyaalad watow, bal aniga Faransiisi ugu kaalay, aniga marba caaqil yar iyo qof yaro odaya oo maala yacni ahay soo dirin qabyaaladna aniga idhi uf, aniga idhi walaa sinaanya walaa kuwa aniga halkaa marba ka soo odhanaya. Ha la soo qabto Cabdisalaan gentleman, waa nin Maxamed Abakora habar jeclaa waxaanu ka hadlayo. Wallaahi inaanan kaarin oo billaahi oo tollaahi meeshaan martaanba iyo tallaabo kasta oo aad qaadaanba waan la socdaa, waanan idin ogi, idinkuna way ogtiin. Maxaa igu soo diraysaan marba qof yar oo ama aad lacag soo siisaan iyo kuwa aan lahay tayman caawa halkaa farinu marnay, waabayna dhegeystaan gurubadooda iyo whatsaabyoodana way ugu diraan. Reer Daahirow, bal reer daahirnimadan iyo maxamedkan maxamed kusoyimidaan diin weyn oo marba qol yar aniga iga hadlimaysaan oo Cabdisalaan gentleman waa bagahaylo, waa reer daahir, waxaa sukeeye waa rum anuuna reer daahira oo reer beledhiga oo reer burcaa oo ayaan ahay oo bagahayla marba qool ha igu soo tuurina. Aniga iima adeegsan kartaan nin minka la yidhaahdo reexa subxaan bixin, iimana adeegsan kartaan axmed beledweyn, iima adeegsan kartaan ninka la yidhaahdo allaah mustacaan, sanyaro iima adeegsan kartaan. Anigu maxamed kaahinna ma aqaan, maxamed kaahinna almaadeer baan nahay, soo badihayga kamidaan bixi waay oo in badan kamaan beedbeedhen maxamed kaahin iyo badahiina iyo maxamed xaashim xaas kaa keenay waa nic habar jeclaa cali bara, wallaahi si qaawin baan wada hadlayna ana nin maxamed bakura baana isna waa nin cali bara oo muusa bakura ninkan yare la yidhaahdo allaahu mustacaan wasiirka madaxtooyada ee iga soo cabanaya ee meel kastaba intuu lacagta ku bixinayala ninkaahana laga qabto. War xagee iga dhegeystaan, xaggaad macalaniga hooyada igu soo diraysaan iyo ummadayda igu soo diraysaan waaye, anigu wallahi inaan bartaa idin soo dhaafay, laakiin cadaalad darrada iyo howlahaada wadaan iyo waxaan ogaa sanad ka hor. Maanta aniga fuyno madaxtooyada yara ilaaliya Hargeysa halkaa iga soo dira oo marba inaan yar la hadlo xataadan Saciid Ilbaxow adigu lacag kaa bixiya oo jaamacadda Boor maa dhigataa, war midhintaalee kama bixiye, aabihii baa ka bixiya, mana aqan ninkaa yara miskiinkaa halkaa jooga. Aniga wax blog baan idin wada saaraya dhammaantiinba reer reernimaad ayaa la timaadeen Soomaa iyo qabyaalad. Ninkan la yidhaahdo allaah mustacaan Saleemaan Gaal waa salamada oo tuugtii abar jeclay ahaa, idinku maydin weydin maydikan maydikay abuurtay
somni kale yiraahdo salaama gal tuugti ha war jacna maaho bari abdilla maaho ahmed samata ahmed barama ho sulaymado maaho dadkii dhulbaanta aad ka soo dhic jiray geel ka soo dhic jiray ma wallahi halkaas aan la soo fursanaya qabyaal qabyaalad bay iga deen weeden nafti ilaahay hooyadii bay ugu dirteen tolkay bay ugu dirteen madaxtooyadii bay fadhiisteen cududkiina waan hayaa dhimaantii waski raadeen wallahi aan halkaas aan la soo fursanaya runto Soomaali Nabi Maxamed baa inoo kala garnaqayso Soomaali weyn baa anigana ii tolo oo dad iyo oo dadkayga Ilaahay ee Soomaaliyeed baan xusnay dhamaantii bay sharqay billaahi aleekum silayo ayaa leedin silayo wax ka sheegaysa war silayo oo niyad midoba ana aqan yoon ree aci oo aad midubu ka yahay anan ree daare baan ahay habar jicno ragii indhaha u furay baan habar jicno sama sheeganaysaano Moornaysan habar jicneyn anuu reer Dahrawan idinku aftiyashina waa xirs Cismaan bal aniga ka habar jicleey halka iga soo dabaal la yoodmaya Cabdisalaam baa waxay waxa beemba wadan reer Dahriye xirs Cismaan ma iska dhabay meedeen weedino wardi bay geysteen wax kasta way ugu sameeyeen naagtada way ugu direen balaay u dhinbay geysteen wallahi ana Soomaali waan fashilinaya inta aad ummada kuma mashquulsantiin ina langabiro ciraana oo leedahdo allah musta'aan maxaan baasha morgan inaanu isaguna Soomaaliland xukumeen oo aanu ka talineen maxamuud haasho cali barra oo qoladii sayid ku sheegina aanu ka talineen sayid ku laba qol u sheegay oo reer shaqsi xaqa habrunisna tabaan maba sheegayba laakiin amar jira cali barru sheegay wallahi waan ka hadlaya maxaa aniga in adigaysan gudubahayga meel kastaba ay daba socotaan sayid ku imeedeen deewe idimeedeen deewayn waruuxa umada ilaahay ku sameeyaysan baan ka dhidhi oo aan diidi caa waxa ay la su'aalayeen waxay ku leeyeen tusaalahan war Cabdisalaano nee waxaad iska deysa siilaanyo iyo salaamangal iyo maxamuud haashi iyo waxaad ka hadashaa midnimada Soomaaliyeed Soomaali baad noqotay midnimad hidden road nacla waana ka soo ka soo aan waa ruma joojo waxaas balada habar jicloy aad umad wax ku sameyn karaan ku sameeyo waxay koranayaan waxaad ka hadashaa ummada Soomaaliyeed kaada oo Soomaali dewaan ho Allah raxmaan kaaba Soomaali ga dhigi idinkana habar jicleyga ma qaadi kartaan qabiilkiigana ma qaadi kartaan cadaalad daridina sameynaysana annagu waan diiday Allah raxmaan kaana moqo waxay ku leeyeen oo ku doodaya Allah musta'aan kanna muxuu ka hadlaya war adeer tamacan joog jooga yarin yar yarisuga anuu habar jicleyga iyo nicdooda iyo war maxaa ka hirdooda way Soomaagaba ruuxan yaay baray waxan horta yaa ka dhigay habar jicilo okay gormaynu taariikhdan war maayn ka dhacay sunigis nagane wuligeen yahay habar jicilo isku hayne halka aynu wada degi jirnay ee ummada Ilaahay oo dhanneen taqaniib aniga sidoo qof war adeer wana tirsanayaa abta wallahi idinkuna qabiyad baa wadaan oo musabbixii qabiyad baa ku raacdeen oo waxa doonaysan sheegan wax la yiraahdo saacad muuse iyo habar jicilo oo waliba laban laan gaabo habar jicilo baa doonaya wallahi maxamed ka ina caawin ku soo daraya inay yiraahdaan waxaan u gumeynaynaa niminka garacis la yiraahdo ee habar yunis iyo ciida gale saacad muuse u gumeynaynaa wallahi baan la idinka yelin inaan maxamuud xaashow laga yirin aniga marba oo dayri soo adigso wallahi baan laga yirin oo salaamaan gaalow adigoo tuug ahaan jiray abtu illaa wukaw anuu reefar xusuunay soo jeeda nin reer daarna war awugeena wuxuu ahaa oo awugi hooyadeena waxa weeyeen waa faarax sanweyne waa ninkii Soomaali Nabi Maxamed oo dhanba taqaaniba ee ku baxday garta inay sanweynaan loo geysan jiray gaasiray inaga yeyna kala buray ayde xabiibey Ismaaciil duhi xabiibey Ismaaciil Maxamed faarax sanweyne ee hooyadeena dhashay waxay dhimatay bilkor reer faarax sanweyne faarax sanweyne wuxuu ahaa ninkii lahaa gaal dil gartiisana si gaal gar waa loo wada islaam wartaasan ka yidiisanaya haddaad ninku aad cuqdad iyo qabyaalad isku raacdaan caawa markaa walaal maxay leeyihin waxay ku leeyihin Cabdisalaano war telefoonadiinan iyo aniga marba whatsapp iyo group wad cod iga soo duubtaan waxba iguma sameyn karaysaan waxay ku leeyihin Cabdisalaano waxaad iska deysaa siilaanyo iyo salaamangal iyo muuse bixi iyo shakhsiyaadka iska daa okay sababtaan aan u deynin baan idin sheegay tusaalahan Soomaaliya imika hadii baad ay caagad aad meel ku ilowdid oo caagadii ay kaalanto caagadaasuna kalarkeeda ama midabkeedu uu midow ahaa kadibna intaad ummad u timaado
halkeed caagada ku yilowdaa taado war waxaan u baahanahay waxaan dadka uma aragteen caagad meeshaana ay yeelan caagado kala rakala duwana mid madow mid cas mid cadaana mid yellow tabanaad kalarkeedii sheegi weydid ummadu miy fahmaysaa soo koornayso caagadan aad raadinaysa midabkeedu waa maxay laakiin marka adjective fahma sifo uu sameeyo taado caagadii madowbayd ayaan raadinayaa ama caagadii cadayd taa dabcan waa la garanayaa anigu marka shakhsiyaadkan aan leeyahay maxay idinka dusheed ka suray Saleeman gal waa tuug waa maadhar waa ragii dagaalka geystay tabtaas oo kale waa inaad tilmaataa oo tiraahda war waxaan raadinayaa caagad cad ama caagad madow waxay kuna niyow iska daayo waxaad ka hadashaa midnimada Soomaaliyeed wareega Soomaaliyeed waxaad ka hadashaa si guud dadka wax ugu sheeg tabtaas sidaad wax u soo tabinaysaa waa si khaldan mid inta leeg baan khaldanayn Silaaniye Saleeman gal labaduba waa laba munaafiq waa labada halka Siilaayana waa ninka hiidar road ha baxaan wixii alaala wixii qabyaalada iyo xanuunka ayo Siilaayana wuxuu ahaa tusaale ahaan caawo taariikhdaba toosban ninku soo gaaba 1991 ee sanad markay burcays ugu timin waxay dooratay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo Maxamuud Axmed Cali walaalkii ahaa Cabdiraxmaan Tuur madaxweyne ka dhigata Siilaayo goobjoog buu ahaa wuu ogolaaday inuu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Cali uu noqdo madaxweynaha noqdo muxuu sameeyay intuu habar jecel dhigta wuxuu ugu sheegay buu la shaqeynina muuse bixnay intuu saacad muuse dhigta wuxuu ugu sheegay buu habar la shaqeynina dhiga weynaysna waa la duufsaday kuwii kalena iyana habar habar baaba loo kala baxayba warar qof waalan ma nihiin taariikhda waanu hayna okay tabana waxa dhacday ilaa nin madaxweynaha buu ahaa ciidankii oo qoraa oo u badnaa marka deerkiisi ilaa nin kastaba reer buu kasoo jeeday Cabdiraxmaan Turunni habruni sabaa ciidankiisii baa raacay okay kadibna berbera ilaa income source-ka walaal dhaqaalaha waxay ka helaan macaayla maamulka ninka Soomaaliland dhaqaalaha ugu badan adeer uma baahni niic ka soco niicleyaasho dhan uma baahni wanaar dahrabaan hadal langab warbal habar jecelada ila sheekaysanay saniyo waxa caawo walaal iga taaba waxan oo dhan oo uma joojinay waa mid sulmadu waa ama mid kala waxna faaraxa ama mid aad midoba oo baa la sheekaysanay war walaahi taariikhda dabtaaba isugu imanayna oo runtaaba isugu imanayna anu ragii wixii ka dhigay baan ahay Cabdiraxmaan Cabdiadan baan ahay nin reer Taahir baan ahay oo Faarax Cabdilla hooyadeena waa gabadh habaruni soo xirsa Cismaan oo reer Cabdi xirsiya nin loo baahna iyo maalaayac nin loo baahna iyo inin gumeed loo baahna oo habar jeel dhashay ama Ciise Muuse dhalay ama nin dhashay walaahi in loo baahnayne codka igu la hadashaa maalin kula hadlaya soo imeedan diin waayno nicdiinu igamay badan waay okay Siilaay markaa muxuu sameeyay Cabdiraxmaan Tuur markii uu dabcan madaxweynaha ka ahaa 1991 Soomaaliland ciidankii oo golaab uu soo kaxaystay oo wuxuu yiri dekada berbera aynu cashuurta ka soo urino Masha Allah waxa dabcan damcay markaa Allaahu musta'aan in ciidankii soo dhan baa wada raaciba kuwi Ciise Muuse berbera joogi baa diiday oo dabcan cashuurtii wixii baa ka diiday Siilaaya BBC la ka waraystay waa markhaati madoon wallahi reerkeega gabigoodu waa qabyaal bay ksimisiin hadduu Siilaan yahay hadduu Maxamed Kaan yahay hadduu Saleeman Gali BBC la ka waraystay waa bal ka waran baa lagu dhigay dagaalka berbera ka socda Axmed Siilaayo wuxuu yiri laba reer baa isleenaya isagoo ku xumeynaya Cabdiraxmaan Axmed Cali oo markaa madaxweynaha cadaaladda ilaa weligiiba dulibooha cadaaladda markaa aniga aad arhay oran nin yaro waxba ku hagaagi maayaan Siilaayo lacaayo isaguna waxba hagaajin maayo Muusabiixina waxba hagaajin maayo Saleeman Gaalna waxba hagaajin maayo Maxamed Kaayna waxba hagaajin maayo godobtaas waa tuu ka galay Cabdiraxmaan Tuur markii damana dawladda Cabdiraxmaan Tuur ilaahay uu naxariistay ragii qalliibay ee riday Maxamed Kaayn bay ahaayeen iyo Saleeman Gaal iyo Siilaayo okay waxa dhacday meesha la yiraahdo 1994 kii wallahi waa taariikh aan inbidan qarinayo reer Taahir laakiin markay idin weydeen codadkeegana way dhageysteen ayaan halka banaanka soo dhigay soo imikaba tuug meedan noqono ma doonaysaan inaad codkii u wadani haddaan mana dhacay soo caawo taa komishanka Islaayba war 1994 dagaalkii suufaloolka iyo nimanka maleeshiyada noqday ee garxajis ninka la yiraahdo beenaan markaatigu soo fogeeya macaylaha ninkiisu hiidar road caawo haddaan tan macaan adigu bax inankiisa yara munaafiqaaye abi meelaha ka soo taageere midroalka ugu jiro kaan Maxamed Kaan la yiraahdo
isna ila yimaada aabahay baa rasuul aabahaana rasuul maahe waa munaafiq qabyaaladaysta oo kadaab weeyaan reer daahir oodhanna munaafiqad bay ku wada raaceen anigana munaafiqad baa laga soo horjeedaayo cabdisalaam jintilmaan waxaa laga soo horjeedaa waxa weeyaan waa runtaan ka hadlayo wallahi inaan runtana ka baydhbaydhay allah arraxm waantaasun caawa badhintaaba anuu maader ma reer daahir bay abuurtay ilaah araxmaanka bay abuurtay faransiis baa maanta ku noolahay faransiiska wax siiya waadar qof aan badhannay toli karin waxba aniga ima tari karo aniga halkaasaan ku xujku ahay soomaali baan ahay dalkaygii waxa burburiyey kuwaasaa burburiyey aniga noocaasuna waxba ima taraan idinkaana waxba intareen qabyaal baydinku qufreen maxaa dhacay inay cigaalu muu shaqaynayn maxamed kahin bal abtiyaashii buu la dagaalamayay isna gabadha cisa musaana uu qabaa waxaanu doonayay inaan u nacamlayo dhahdo maxamed kahin ow geesi baad waa fuli fuli dhalay mayna miru ahaa mise wuxuu ahaa baalkiibu ahaa annagaad niic noolay imanaysaan iyo maalayacn wallahi intaan alaa ka hadlaya bahalaasaan ka hadlaya carwaa taase ha lagu dhawaaqo bal ku dhawaaqa cod xaaraana waa kaase ku dhawaaqa oo waxataadan kulmiyaa helay wallaahi in lagu kala guuriyo bilaahi oo tolahe lagu kala guuri munaafaqadii 1994kiina wallahi baana idiin shaqaynayn oo bilaahi inaan idiin shaqaynayn oo tolahe idiin shaqaynayn okay maxamed kahin inay cigaalu muu shaqaynayn manu ahayn taliyaanu ahayn wasiir muu ahayn waxba mu ahayn dagaalkii markuu burco soo gaadhay taariikhda meel ku qorta 1994 markuu dagaalkii burco soo gaadhay waxa taliyaha qaybta 12aad ee burco aha nin reer binno loo jiray cabdilaahi bix iminka inuu nool yahay inuu dhintay allah waclam ma kala garanayo dagaalkii markii uu dhacay maxamed kahin magaxyaasu iska fadhii jiray nin ee sanemaba ahaa nimankaasuna raggay sanemabay ahaayeen oo macina miraha ku jiray oo dee raggiis wada garanay bay wuxuu kala wareegay cabdilaahi biixi buu kala wareegay ciidankii 12aad militarigii buu la wareegay wuxuu saarnaan jiray laangaruusalkii uu lahaa aadangaras waxaa ku wadi jiray kaysa aadangaras warana waxaan odhanaa indhayga san saara maxamed kahin bal inay cigaalu muu shaqaynayn dhega weyne godataa muu galin sheekh buu iska joogi jiray ninkaa dhega weyne ciise muuse maxamed kahin dagaalka wuu galay qaybtii 12aadna wuxuu kala wareegay cabdilaahi biix mar haddaanu inay cigaal buu shaqaynayn maxaa dagaalka geliyey nacay buu habaryo nisiyey garxaj suu qaba baa dagaalka geliyey way dowladdu baa meesha ka jirtay maamulkii waxay shaqaynayay allah mustacaan inay cigaal baa shaqaynayay maxaa geliyey soo nacayb maaha iyo cunsuriyadiiyo qabyaalad maaha maantana waxaa doonaysaa inaad nacaybkii iyo cunsuriyadii soo rogtid iyagiina cod baad ka raadinaysa masaad leedahay cadaalad hala raadiyo soomaaliland waa dimuqraadiyad qabyaaladaystaatay sileyn waa qabyaaladayste maxamed kahin waa qabyaaladayste allah mustacaan saleymaan gaal waa qabyaaladayste intaad qabyaalad isku wada raacdeen oo aad ciyaalkiina sun ku afuufteen iyo reer hebel baanu nahay reer hebel baad doonaysaan war dimuqraadiyadaysa lagu gaadhi maayo horumarna lagu keeni maayo dowladnimana ku dhalan mayso idinkuna ayaa qabyaalada kasoo afuuf maalinba beesha moorka soo kaxaysa anigana halkaa maalinba reer daahir igu dira wallaahi been awoogiiba waa daahir awoogiigii 7aad weeyaan igamana saari kartaan munaafiqiin israaciin weji oo marba meel aniga iga soo gala okay dagaalkii baa dhammaaday wallaahi oo billaahi oo tollaahi burco laamiga agto bar maqaxi ku taalay oo mid bahawashoodaas oo xawaaladku haysta uu soo war fadhiistayba markii dagaalku dhammaaday oo mishinkii lagu guuray nacayb qura buu dagaalka u galay oo habari unisaba waa reeshaqa saxaaqa horumaysu sheegnaa mise been baad doonaysaan haddaad qarannimo doonaysaan oon doonayna inaynu qaran noqono aynu qarankii soomaaliyeed ku biirno haddaad qabyaalad doonaysaanna wallahi baana sheegaana shaqaynayn saacan muuse iyo habar jeclaa iskuul wareejinaysa wallahi inaana shaqaynayn waa habeenkii xalay oo tegey ninna nin kama fiicna ninna nin kama xiniya badna nin kuuri sinaan mayno adna burisa rintiis ma markaad leedahay annagoo saacan muuse iyo dabcan iyo habar jeclaa baa meesha haysanayna niic loo dhan wallahi waan buufinayaa iyo bukaanso cudur sii baxa aniga adar habar jeclaana uma baahni soomaali baa idinka badan maana aad ila imanaysaan habar jeclaa tahay iyo maxaad maxamed kahin uga hortimiyo maxaad siilaanyo uga hortimiyo waa lagu soo dacweynayaa iyo bisha samarku imanayaayo ha la xidho iyo allah mustacaan cabdisalaan jintilmaan xeerkii habar jeclanimaduu jebiyey kii wuxuu jebiyey garaadag kii maxamed abakar kuu jebiyey kii reer daahir kuu jebiyey kii inuu gumeedkan kasoo jeeduu jebiyey oo odhanaya haddaanu biga helanaya virus baan ku dabafaylanaa anigu waxan anaa wax ka dhigay midna ima odhan karaan wallaahi haddaan burcaydin ku yimaadana wallaahi inaan
wallahi idii ilaahay cadaaba mar un baan ku iman doonaa bro bal waan isugu nimaad anoo Soomaaliya baan ku imanaya Soomaali weyn oo dhan wataba baan burcay wallahi idin ku imanaya wallahi inaa idin ilaahay aad idin ku imanaya markaan burcay idin ku imaado ama marba islaan igu soo dira ama mar yar boqo firo miskiin igu soo dira waxa taadan cad war sirihiin oo dhan baan ogeyn caawa ugu dambeysay maxay sameeyeen Faisal aan waraabaan la hal waxa la yiraahdo Faisalow xaaladdu way adagtay nimankii wadani la oran jiray arrinkii weyn la fahmin Wararkii fojriga haween la fahmin yaan meesha ku rusanay war waxa sameysa adiga nin garxaj soo bal qabyaal waxaan ku moreegayaan adiga nin garxaj soo waxa sameysa noo golow maanta aan doorasho ku dhawaaqno ilaa hadda ilaa isniin inaad u hanbaliyeysid xisbiga wadani xisbiga sorry kulmiye bal waxa saa u hanbaliyey arer doorashadu waa la dhigay cod saxaba la dhigay warqada yarba waxa ka soo qaateen meesha la hada Dubai oo shirkadan Imaaraadka ay tuugtay ay idin sameysay warqado idin ku tiri anaga idin soo saareyna ha warwarina warqadahaas ku soo baxaysan halaal iftiin baa la qashaa habeenkii koobaad oo walahay een resultiga walahay kii labaad walahay maxay laaymika loo sameeyay maantana markay ogaadeen garaxso abtiyal billahi aleekum ma aqbalina walidnimo wallahi oo billahi oo tolaheena caawo idin kule Soomaaliye ka balbureysa Siilaya ku dulbarbarto iyo Saleeman Gaaro gacantood iyo Maxamed Kaahin iyo Maxamuud Haashi iyo Inaa Usciid ha ku dulbarbarto yaa biye kaga daadanayaan in badan maaru ka shaqeynayni nasteex online war nasteex ha leeyo war nasteex ha leeyo war gobnimada ha leeyo way eegwaan Soomaaho qabyaalad beedigsin bal waxay ka macaashaan ciidan yar ba soo rusteen oo burcaadteen habar weyso burcay wada joogtaa iyo garaxaysis iyo arab war umada Ilaahay meel kasta oo joogtaa idinka gacantina ku barto wallahi inaanu siilan yare inaanu taariikh wanaagsan ka tagin inamada yar ee habar jacelay aniga leeku arkoon kale waxba igama galin ba ee meelahan ka soo niicilaya Faransiiska iyo ee meelahan dowrsaday Yurub dowrsaday iyo kuwa ee qabyaaladda ku intay cadaaladda ka tagay ee aan raganimada lahayn ee aan dadnimada lahayn ee doqoninta lama sheekaysto laakiin kuwa aan tolkanahay ee leeso adigsinayo waxaan leeyahay Axmed Baladweyn malaa siilaya wuxuu ku suray halka maxay la yiraahdaa wuxuu ku suray een title yar baa ku suray tuug maaday sinemaha halka aniga noogu liitaaniga lay soo dirayay intu reerkayga lacag soo wada siiri Cabdisalaam leedkii biya laga jaro hal xiro waxna dulada maalka farin marinaya waa diga dhageysataa WhatsApp yada aanu leenahay waxna baladweynu soo digi magacaagu muxuu ahaa baladweyn baladweyn baad ka timid maadiga apa hela tartami kara oo illa dawladda Ingiriiska raaha military-gi aha TSNM taaha maadiga adarka xasafagaash la tartami kara ma sanyaray adigoo sanyaro aroosida keyse jiray oo in xaj Maxamed Biixiyaba aniga ila tartami kara oo dhan kara Cabdisalaam Jitalmaani maadiga abtiyaasha la tartami kara aniga abtiyaasha waxay ahaayeen ya xayawaan adiga ba abtiyaasha bay ahaayeen laakiin qabyaaleysta noqot war aniga Maxamed Axmed Miraabti abtiyaasha ya Maxamed Cali ba abtiyaasha ya Harry Wafi ba abtiyaasha ya lixla abtiyaasha ya warragii SNMT saxda ahayd oo dhan waa abtiyaasha waa nimanka garaxsii habrunis ayaa abtiyaasha uma baahni adeer niic oo dhan laakiin yaro habar jecel ku intay ee qabyaalad iyo saad war musabbiximad ee dawrsanaysa ayo diga dhigaysa rasuul malaa'iga diga dhigaysa waadar waxaas wax laga dhageysanayo ma anoo habar jecel baa diidi oo noole haddii idinku wada raacdeen inta ila diideenag ciida ka badan intaas abtiyaasha ya ade radena wala garanaya laakiin yaro magac loogu magac daray baladweyn oo baladweyn ka yimi oo wixii jab dhacay maadiga halaagiyo wuxuu waxba dunida kama ogid maadiga waxba ogaaba mar dambe noo timi adigoo Mooriyana baad noo timi masadqaad ka dhici jirtay masadaan u jirtay intaad meelaha marba gadi yaro liido soo sameysato oo aad soo xareefiso oo maqsinkii yiro weeye Allahu musta'aan een curibaad u jirtay staff baan ahay oo sidana maana balan isugu nimaadna bro ana marba qoliyaro qabiilahay soo dirine war warhum garaxso billahi aleekum waan la hadlaya kun jeer baan la hadlay codkii idinka helay habeen saddexaad afartii iyo labiyo toban ba Saleeman Gaal loo yaray niicleyaash oran caawo yay keenaya niicleyaash hortay maxay soo dhex galiya iyo qabiilada isto oran kanna xaguyga soo gala waa qaar habar jeclaayo waa qaar habar jeclaayo maala yacni oo qabyaaladu ku intay adar waan isnaqaanaa haddaan reer shaqsaaqnahay waynu garan karayna
ونعلو نعلياشي باو ولا ليلة بيقر علي هذا نعلياشي طبعا هل قاسي كو سو دونان يانو دوا كو إلا برعو ولا ليلة ميلا هاي كو سو درايي ميل كستاب عرمي عب سنان شتلما عاو هل قاسي سكيتشري ما سوي كلو جعي ليا هولا كلابين سكيتشري مار قاسي وحي كورنية هذا الهي بركي لين كسو سوميل لان ساعة نصيحة برش عرالي dabeetana waxay koornayaan madaxtooyada mid joogo leedahdo afweyni ayaa soo hadlay sanyara soo hadlay ururki warar mar roobay ka saartay WhatsApp group kine maxay garabtaan hebel kala soo hadlay cabsanaan la soo xiro samar ku imanaya waxa warro ilaahay min idliya Soomaali warro ilaahay oo halka joogta loo garnaqo nimanka garxa sugo weeyaan waa niman la saba waa niman fiican waa niman waxna dooni kara waxna diidi kara لكن س يحوش باهشي يحوش هو جامني يعني سيلانيو سليمان قال محمد كاهن نيكل هذا محمود حاشي إن الإنجمي دورن باهلي يم منافقين دورن أيام ماشى سقط تري أنا وناو حنا نيكل كاهو بودي قبيلة إن ما ذي الرأي مرا هاي كسوني على أورنيا سليمان قال بس هو عيدا سيلان أرتمر كورة تيت وخيج سو قدر أنا جيني كل هذا عبد الفتاح بودري عبد الفتاح بودري لون حكوا هذا أو أنا وجهي وحي أورنيا عبد الفتاح بودري aan ala mustaad wuxuu maaga budland warada budland mad badan baad degin ku anaga nagu caaya abdiftaax boorne budland buu caaya abdiftaax boor waa gees geesablay waan inta aada waan in ilaahi yaqaana waan in rag iyo rabbi bi yaqaana waa qabiil gaar ah waan ognahay anoo kuwa kuma si fogaanay laakiinse ani uma baahni yesu waxay ka leesatan chaama qaraam كسرع كسرع بروح على شيء كسنة يدي سناك بكيميو هول الملاس بكيميو ورنيو ورب يسمع يسوي صوصو ذاك الشيء وح كلام مرمية ميت أبيه دور سنشري أما أيدي دور سنشري أنا سنة وح بكوجي أو أن م بالميت هول الكيمي هول وماشى جرادة جيه فرد جاب يه ملاس بكيمي أي وح كورنا سمع اللامبان ورن جرحات ما صوت كلامي إمس السركال بيلعن أنا رح دهر ما راي جرحات سبانة دلي ولا يستقبل من وضح لنا niibaad ka dhameen weydiin be maadiga adigu xagaad taystay abdusanaana maayad banno ilaahay ma naga dhigay dareer daahir hooyadeena garxays ka dhigay oo habrin soo xirsa asmaan ka dhigay masaad adigu mid garowgo beeri jiray oo meelaha joog jiray alaa mustaan gibire meelaha u dhaw iyo mid kale hulul keymiyo foox haye meelaha shidan jiray ay waxa koornay niyi Soomaaliland baan hayaa niyi waa Soomaaliland rabax soo tagaa maada Soomaaliland bridge project red beedo boosin gali baad degan dul baanta degan fiqishni baad degan gabooya degan samaroon baad degan Soomaaliland maxmed oo dhan baad degan ummad ilaahay oo dhan baad degan habar jiclayo malaha saacad moose Soomaaliland munaafaqad baas ku raacdan iyo been iyo balaayo baas wallahi waa la idin buufinaya haddaad wada saxdaad buufin weydaan qabyaaladina maaylan naagiin oo dhinta inta qocinta iltimaadeen baad meel ala soo fadhiisataan hadaan aan arkay anahay hadaan waran raganimadu saamaaha madiga midka wuxuu soo arkay ba ninan waladin samray umadu saas idin daawanaysay musabbixina adar esnimna muwahin been baa lidin sheek lidin ku sheekeyo mana silaan uu ka baqayo maxamed kaan baa ku dhin musabbixi baa esnimaha war har geesana waxa wootay run baan idin sheeganaa ciidankii soo galay dhigwiine ayaa wootay burcanayna miraba wootay saaqna labada magaalada digin amaasha berbrana markii dambe salaamaan bidaar yar kala wati muxuu aha cid gooyin bu marba gali jiray ma isaga taariikh balaha marka adeer waan eegaya bal ilaa birto bal haday ku dhawaaqaan yaa uga ftoqan wallahi inaanay ku dhawaaqin oo billahi aanay ku dhawaaqi karin cod xaraana oo dabcan oo aan beena lagu dhawaaqi karin marka nimada yar meelaha ka soo hadlayna go'danaya adiga iyo cabdi taax boodir iyo haddii minnimo qarantiin waxaad wadaan aan ay waxba kuma saxaysan hadaanan tuugtan dadka u sheeginaanan oran idinku soo amaanade oran adigu adeerka soo amaan horta xayndaabka reerkiina ka soo bood oo markaad qabyaalada yar reerkiina soo dhaaftid anagana la sheekaysoo la garnaqso hadaan lahayn aniga cid saxbo dhir iyo minnimo qarno dhanba iyo dadkana taageero dhanba waa kuwa ninka ereemka wali cashur waxay isxigaan halkaa waxaan ka arkayaa aan cali khaliif kale ma taageero waa ka soo horjeedaa laakiin nin odagiisi ku dhegsan mid silaaya caabudaya mid musabbixi caabudaya mid abdulli gaas caabudaya ayaa doonaya inuu kula garnaqsado balahaaga soo galo horta kaas oo dhaaf anagu dowladeedana waan noqonaa madaxweyne farmaajaan oo xukuumadeeda
iyo ra'iisul wasaare khayr ixtiraam baan u haynaa iyo sharaf Soomaalinimaduna ku imanayso inaad reerkiina dul taagnaatid Soomaalinaadeer waa maamulka gaarkaana waan ognahay silaayo malaha cod buuldu waan qabanayaa cod fiican si fiican baa loo tartamay dadku waxay u codeeyeen xisbiga lahaa wadani codkiisa maxaa looga shubanayaa maxaa daldaladan ku taageernaa oo foocherinta la soo urursaday oo soo sameeyay shirkadda la hadlay DB World ayaa waxay ku leeyeen DB World baa ku shubanaysa aadan aanu Francis baan ku noolay wallahi dan midii taaliga ku sameyn karay balor shirkaddii la oran jiray balor balor ee aad uga heeriseen DB World la Francis bala halkaas aanay joogtay balaniga soo habaaraato xeer habar xiluu ka baxay xeer garaadad buu ka baxay mid maxaa boqor buu ka baxay mid Tewu gumoba oo idinku waxa ka shaqeeya anigu Soomaali baan ahay habar jeclaan ahay isaaq baan ahay cadaaladan ka hadlaya waan dul istaagaya midna ma qoraadaan ahay cadaaladan ka hadlayna cadu tah boodri cadaaladu ka hadlaya wixii khaldan ee khald sameeyayna gobolku doono Soomaaliya ka soo jeedo wallahi tooshkan saa ugu fiirana tooshkan saa ugu fiirana fidnadana walaal fidnadu waa DP wall DP wallna ragba wata oo lacag ku doonaya oo Soomaali ku baabinaya weenan ognahay ninka maanta musabbixi lahaa taariikh malaha taariikh aan wax dumin lahayn iyo burbur iyo dagaal malaha umadana been baa loo sheegaya been baa madax la soo gelinaya meeshana qabyaalad baa taala laba reer baa doonayeen in umada Ilaahay meesha degan madaxa ku qaataan caawana waxaanuba oo la hadlay ninka la hadlay Faisal Cali Waraab iminkaba attention Francisco xidha attention bal arab rida britoo magla doontaan hadda beeniga moodisan wallahi taaka taaka ma la socda faysal cala waraaba lagu yiri niyo noo hadal sheekadu weere qarimintee oo saacad nusay habar jana ma hadli karaan aradigu meesha ka soo buud marka horna faysal cala waraab xaasid buu ahaa xaasidnimo wadiisaguna xaasidnimaduna ma fiicna aniga imi kale xigeen faysal cala waraaba iyo cabdiraxmaan arro laakiin waa xaasid faysal wuxuu xaasidaya oo isna doonaya inuu xaasido ninka inaadirkii sida quruxda badan u tartamay ee gobanimada sameeyay ee sharafta sameeyay ayuu wuxuu doonayaa inuu ka caarshaarsheeyo isagoo uu adeegsanaya gabadha la samsam cabdi aadan ilcata siisay iyo muuse biixi iyo kooxdaas wax ka shaqeyn wax shaqeynaya faysal adigana ma adiguna iga soo dacwood horeerkiina igu soo diray imkaaniga wanti baba la iga dhigo een dewa taylan heer xajmad bixilay adeegsanayo ilay adeegsanayo midna caso leedahdo oo balad weyn keenay gabiga saaxan balad weyn balad hadaba balad weyn bukeeymi hadana balaa balaa soo ka dhigay wallahi markuu burcaymi waan garanayaa tuug buu hayo halkaas uu burcay stablig taymeesh leedahdo wadada hawdka oo niro hooyada la turma hayno xaraadgii loodin jiray oo isagu reer faarax suuina hooyada reer faarax suuina dhalay ayuu daba socon jiray oo jabhada markay hayeen halka in burco meesha leedahdo allah mustaan in kubadacad ay digoyin kale aad ka qaadan jirno waxna caas kiiba maanta uni waa dunida akhru sabana mut kiiba maanta aniga leeyso adigsanay cabsana la soo qot war adar samar ku imanaya wallahi samar baa sheesay britain buraati karaan aan midigu sameyn kareen sadigi bilowdina ayan iskrinin iyo maxamed kaahin oo la leeyahay maxamed kaahin baa sanna ka soo cawday maxamed kaahin muxuu ahaa saanki buu ahaa ciidanka saanka waxba oran maayo laakin maxamed kaahin laftiisu munaafiq baa maxaa dagaalkii 1994 gali in ciyaalo mu shaqeynin dawladda kama tirsanayn waan ogni waradar intaan qarinaynaa waliba badanay ma nadiisan ciyaalo iyo ciyaalkiina 1991 kii dhashay meelaha aniga nicday ga soo shubay cabdisalaan habar jacadu caaya madaxdoodu caaya een waxa waxa ku hagaagi maayaan ciyaal yar meelahan im yeena sugayaan imka iska soo dhigo he full of nonsense aan waxba ogeyno horta xayndaabka reerka soo dhaaf sidan xayndaabka reerkiina ku jiraba inta habar jacadu misintay saacad musayo Isaaqi mina isfahmi karnaa anuu Soomaaliye baan halkaas nagu soo booday Isaaqna waxba ma siin karo qofna adeer irbad baanu badan baanu tol karin adeer nicma baahni marka qof yar oo maala yacniya oo meelaha ka soo ooya adeer uma baahni ka soo boodo xabsiga qabyaalada soo dhaaf Soomaaliye baad balkaaniga Faransiiska joogee Soomaaliga ku dhiibanay doonay inuu aqal celiyo ka hor Soomaali waan ku qoslayaabe hadiga ila sheekisan karaba Soomaali baad ku dhiibantahay oo aad ku dawarsataa oo aad meerahan ayda ku qaata haddana aniga baad ku leedahay niyow een Soomaali been kala nooc been war Soomaali baad tahay Soomaali baad ku dhiibantahay Soomaalimaduna waa muqaddas waxaan aad ka sheekaynaysaana waxa la leeyahay wax ka jira ma jiraan qabiil hadda doonaysina adeer qabyaalad iyo wacni ordo isu soo duwiye oo uma deelahay dhex kala oo Faransiiska luqadda baqlo Faransiis barta midaan marka lagu dhaho
Soomaali noqo dadnimadaada iyo dadkaaga soo dhex. Marka walaalayaal caawa kama dambeystay waxay tahay waa lagu dhici waayay. Kumana dhici karaan inay ku dhawaaqaan doorasho cod xaraana walaal inaan ku dhicin. Arwa ku wasaa ku dhawaaqa. Maanta gunniis waxaa in la yidhi dib baa loo baaraya oo cabashooyinkii iyo xaqiiqooyinkii ay soo gudbiyeen xisbiga wadani in dib loo baaro oo dib loo eego. Kumana dhawaaqi karaan wax aan la isku raacsanayn oo aan sax ahayn. Waxay doonayeen inay sameeyaan inqilaab, inqilaabkina wuu fashilmay, waxaana fashiliyay buuggii la soo qabtay. Buugga ma siduu wadan u samaysan karaa? Buugaagtii lagu codeynayo mayda arkinin. Allahu musta'aan. Guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga wadaniyo gacanta ku haya yaa u keenay komishinku sidaba uga soo baxa. Qofte damiirukiisu wanaagsan yahay oo waxaanay ku dhaqmayeen diiday ayaa u keenay xisbiga wadani oo dibadda soo dhigay. Waana tii dhacday ee ku reebeen dadkana ay ku laayeen xisbigii xaqsoor. Dabadna waxaysaan tii xaqsoor oo kale ayaa idiin soconaysa. Wallaahi inaanay tani idiin soconayn. Inaanay idiin soconayn tani. Tan adeer la idinka yeeli maayo. Maxay ka hadlaysaa tani? Soomaali ahaan walaalto walaal. Aqoonyahanada jamaacadkan aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ka socon mayso musuqmaasuq iyo wax la istaamariyo iyo fojeri. Wallaahi inaanay soconayn. Runtii tegaysaa Soomaaliduna way soo imanaysaa. Kuwanina niicbi meelaha kula wareegayaan guul iyo gobonimo. Allah raxmaankaaba sirma qabe Allah u sahana. Habeenkii dhowd markaan idiin sheegayay war iminka dagaalku meel kale kagama socdo Soomaaliya. Dagaalkana way ka daawanaysaan, YouTube-kana way ka daawan doontaan, websaytadana way ka daawan doontaan. Kuwan kalaan isku reerkanayna macaayilaha waxay ku soo tuuraan qolol whatsapp in iminka whatsappya la samaystay iyo qolol aanan garanaynbo aniga qololkaama rora layga tuuray hadhowba iga daawan doontaan. Wallaahi xaqan ku adimiye maxaa saaray 412 Saleemaan gal oo wax bedelayay ummadana waxaa leh reer wadaniyo intay iska dayseen qaarban maanta arkay wadaniyo burca ka hadlayo lahaa booliska waxaa leh inkastoo horta la xidhayaba runtuna waxay tahay Soomaaliya anigu halkaasaan ku noolay. Kama hadli karaan. Invite me another, okay. One year will soon. Now, Queen Faith Gray and Willie Ashur another was because of who to know high time. And Allah Mustaan, and what I'm saying. Wuhan and Rutoga Hale, who we have for a sister. Who are you headed behind? How did you know? Hala tawankii laawi markaan kulaha war maxaan uga hadlayaa waxaan oran de hadaan burco joogi lahaa way i xiri lahayn laakiin sanna sibone waxaan joogaa dal freedom of speech uu ka jiro halkaas aan ku noolahay ima xiri karaan intaasanay xiri karin wali ashur wadaniga reep uu hoole walaal waan ku infeed kareen fighting buu leeyahay kusoo bood soo fuul darmaantii ama dooni soo raac ama diinka qoloftii maroodiga kusoo bood. Oh, maandeer dagan baashe waan ku salaamaya walaalahaanihii maasha allah si gaareen maru soo wada hadli doonaa furmaanka u hayaa walaal qaali waana cabsaday inantaasuno waana qaaliya allah karaamiyo allah sharfo hablahaygii gubti ahaa oo gubti hablire waa duriyadii caadi ahayd ee saxda ahayd ninkaasana noo soo qabanaya sugudaniga reebu hadle. Adi saaxiib dhari saaxiib soo fuul darmaantii ama dooni soo raac suuga Adi saaxiib dhari baan soo gelinayaa
يجار عليها هذا أول العيال دوني كاير ولا عشر وانسى مركا اول على المدى الصومالي دو حان ليقر عليها هذا طبعا عاو نيو ولا عشر ولا لو يقبو ولا عشر مركا لا يقصو علو ولا سوري ابو انخذر وانس تبيه هذا كلايك صدح كلاينيو ومد إلهي وحالي ونعال سابر ولا ليال آدي أدبان إدين سلام يا ميلا كسوغن تيم با سوماليا إن شاء الله تعالى ويهيجا قدون تها كل يوغو بنيمو مركة دنبانا سومالي سومالي نيمو بي سوغو تيجيسايو رونتي تيجيسا إن شاء الله تعالى هدي إلهي نقسمو ween dadkan waxaan leeyahay oo aan kan caawo fariin u marinaya reer wadani billahi aleekum istijiya waxba kala la saasanayna runtii tigaysa xaqiiqadana wala soo gaaday commissionkuna ma sha Allah way soo gaadeen in meesha wax istaamarin iyo kala jiro khaladkan lagu si socon maayo marka walaalayaal iga raali hada ninka yar nin wadaniga een wali cashuur waan lahay ninka doono jecla inaan caawo soo geliyo ولي عشر ورا هكا بالكومني يقول صوكر هذيك ورا عليا تي ورا تذكر هاي قصه ضحك عليا والله فهم كده فاهم كمان خصوصاً في الكرية ولا عشر ورش فيدي سوساعي ورش فيدي سوساعي مين هالكاسة حقول لي تشفيدي سو ورا ما أنا سمارة ودم بايل قلاية نيك استو قبيلي أنا جاك قلا عليك أنت غاركنو لي هاي أنا كأي غير كي واني على بعض أنا هذا رأي كسر كسر أنا نعلي أشهر هذا البلوج بس كسره نعلي أشهر ده فيسبوك إنك نعلي هذا إنه سامالي بنا هالك سن كله حق أنا وان كله يو مرحبا خير نمي وحق سبودي وأنا ما أنتي بقول على الله بعد بعد السلام يا ولا عشر مرضى ما إن شاء الله تعالى أن سوق من دون هدي الله الرحمن كاي نقول سمو كل يوم قبلني مو وحصلنا مش غني أول على يال ترشدي سمال لأن وطني باهري كل مينا وحي سوغيستي حسابتي خلطانيت اي وسوغيستي وحبا كما شغينيان تانا كوبي عبا كو سيح دو كسو توسا وان سلام يا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.